أنا كل لي واحد هادا المعلن قبل كان واحد كسوت شيء لقى نحسه تذو وين السومنلن وحيابو أن إم تبدن أن لا بحنين أيا لقوا بحيا العق أدو بدن اسمهم بربرسان يا هذا عند حجنا ودوسيجي هراء قلا أو كم إذا هاد دوسي دي اللي هير قلي حل جد إنجليز كا حل جاسيو دوسي عن قلا هو هاد دوسي ده يدو إنتي كدم بيسي دولة دي سومالي اللي سكو ورن شراء أي كاركت دوسي بوردنا حل جي بربركي إنتي كدم بيسي دوسي قلا بوردن كي سي دبلوما بلابين يدو حكومة دي هي كلام بيه سومالي لان أنا إلا هاد أوسو جيسن إن dibloogu celiyo dugsigii qalax inuu noqdo boardingkii waxa maanta halkan soo booqday isla markaasina ka hadlay burburka iyo dib u dhiska loo burburka iyo baahida loo qabo in gobolka gibiile uu helo dugsi boardina xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullahi jaamac boq waxana uu soo jeediyay shacabka reer gibiile iyo xukuumadda somaliland in ay dadaal badan ka galaan sidii dib loogu dhisi lahaa dugsigii boardingka ahaa ee qalax si loo helo aqoonyahan Soomaaliland iyo gobolka Gabeleba wax badan ku soo kordhin kara maanta waxaan joognaa dugsigii boardingka ahaa ee qalax dugsigan wuxuu ahaa dugsi boardina waxa la dhisay san filayo 1900 iyo dhowr iyo kotonadii oo u dhisay ingiriisku dugsigani wuxuu ahaa dugsi ay ka soo baxaan dadka honorka ee badi reer gibiile ee la wado garanayo dugsi ay ka soo baxaan oo boarding ah dugsigan dagaaladii burburkii dawladdi siyaad barre ka bacdi wax laguma sameyn dayactir iyo dib u dhis gibiile sidaynu wada ognahay waxaan filayaa waa gobolada kaliya ee aan lahayn dugsi boarding maanta markaynu eegno dugsiyadii boardingka ahaa ee laga soo bixi jiray number 1 ayuu ahaa intaynaan qaxin isaga iyo sheekh iyo camuud dugsiyada waxay ahaayeen dadka qoyaanka ay ka soo bixeen dib looma xasuusan dugsigan dib loo dhiso oo dib loo dayactiro dugsigan waxa producer ay soo saaray dad badan oo mutacallimiin ah oo maanta wadanka qaar dhintay iyo qaar noolba ilaahay u naxariistay intii dhimatay anigu kulli waxaan ahaa dhal macalin oo aabahay ayaa intaan u tegin qalax muxuu ahaa jaamacaddii soomaaliyeed halkan ayuu ka baxay qalax ayay ahayd halkii uu ka baxay waxaan ku boorinayaa dhammaan cid kastoo ay khusayso gaar ahaan xukuumadda dugsigan in loo baahan yahay oo baahi weyn loo qabo waxyaabo aan inta badan aan loo baahnayn ayaa lagu bixiyaa lacag aad u badan rajaynayaa in dugsigan loo soo jeesto dugsigan aad bay baahi weyn ugu qabtaa gobolkani dugsi waa gobolka keliya ee aan lahayn dugsi boardina waxaan u soo jeedinayaa dhammaan gobolkan waxaa kasoo jeeda ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland dib ha u soo eegaan oo gobolkan dib ha u soo eegaan adduunka magac baa ka hadha waxaan jeclahay dugsigan inuu dib u soo eegno oo aynu ka qayb qaadano sidaynu u dhisi lahayn hadday tahay ganacsatadeenna qurba joogteenna xukuumadda Soomaaliland waxa ku boornayaa dugsigan inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo jeesto wasaaradda waxbarashada gobolkan wuxuu ahaa dhaqaale ahaan gobol aad iyo aad dhaqaale badan uu ka soo baxo ayuu ahaa waxyaabo yaryar oo aan kulli aan dadka bulshadan waxba u qabanayn laakiinse qurux iyo wax lagu sheegay oo maanta aan shaqaynin oo waxa jira lacaga badan lagu bixiyey halkana ahayd number 1 wixii la geliyey la geliyo hadalyo dhammaantii waxaan ku soo koobayaa war aynu ka qayb qaadano dugsigan dhisitaankiisa anuu number 2 ka maalin dhaweyd tolowada geedeen isbeddel lagu sameeyay isuduuhii gobolkan waxbarashada wuxuu ka hadlay gobolka keliya ee aan lahayn dib u dhac ku timiday waxbarashada gobolkan gibile inay kow ka tahay waa gobolka keliya aan waxba aan lahayn dugsi boardina war aynu u soo jeesano oo aynu dugsigan ka qayb qaadano dhisitaankiisa ardayda ka soo baxda boardingka iyo ardayda kale marka la eego xagga tayada waxaa aad iyo aad ugu importantsan in la siiyo muhiimadda waxa weeyaan waa ardayda ka soo baxda dugsiyada boardingka
waye markasta waxay ku mashquulsan yihiin waxbarashadooda halka kuwa kale marka ay karaa waxaan dugsiyada ama iskuulada dhiganaya ay tagaan ay hawlo kale iyo shaqo kale qabtaan laakiin sa marka joogto goob waxbarasho ee markasta goobta waxbarashada ku eegtahay waxaad ku eegtahayna waxa weeye waxbarashadaadi marka kullay waxa kamihiimsan waxbarashahan marka la eego dugsiyada boardinka waraayn ku dadaal dugsigan inay dib u dhisanno ay ku dadaal kiriyno ibraahin television واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها